kusoo dhowaada caawa iyo caalamka qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kale yihiin daadguraynta muwaadiniinta shisheeye ayaa si baahsan uga socota suudaan iyadoo laga cabsi qabay in colaadda dalkaasi ay sii laba lixaadsato dadkii waa badana waa isiga soo baxeen caasimadi shalay ladalaad waxaa magaalada ka baxayay guud ahaan ajaanibta iyo sidoo kale markaas muwaadiniinta waxaa buxdhaaf laga daremaya markaasi goobaha markaasi ay ka baxaan ama basaska

dagaalka lama filaanka ahaa ee dhexmara milatariga iyo ciidanka gurmadka deg dega ee sudan ee bilowda shan iyo tobankii abriil ayaa waxaa uu dhalieyay masiibo bani-aadanimo waxaana ilaa iyo iminka ku dhintay dad gaaraya la afar boqol iyo labaatan qof waxaa sidoo kale ka dhashay dagaalkaasi ka dhashay in malaayiin reer sudan ah oo aan haysan adeegyada aasaasiga ay ku xayiran yihiin guryahooda kumanyaal diblomaasiyiin shisheeye ah shaqaale gargaar arday iyo qoysas ayaa dhexda u galay colaadaha sudan ka aloosan ama ka aloosamey toddobaadkii hore diyaarada dagaal ayaa duqeymo waxa ay ka geysteen magaalada caasimadda ah garoonka diyaaradaha e ugu weyn dalka أي الدقال كساميي وحان الدقيمة هم مذا فيع ذا هاي قرون كاسي كاليغين هذا أمانا هين ومذا رادا لغسو أقوى وين أفريكا دبلوماسيين أيا لشايغين لغو بارت المامي السادة ويرارو وحان اللا ديلي أغيران شان كمي شقالها غرغار كا هيد دل كا سودان كسوغنا إن كستو أي جيران عداد اس جوكتا وغي سامين بلاران كله سودان هدانا haddana labada dhinac ee dagaalamaya umayna hogaansamin ee eh, xabad joojin ku meel uh, gaar a oo horey halkaasi ay uga uh, dhawaaqeen si kastaba ha haatee dagaalku waxa uh, uu in doora xasilay bilowgii toddobaadkan taasoo dhalisay in dad badani ay isku dayaan inay dalka ka baxaan maraykanka ayaa shaqaalihiisa ku daadgureeyay mid kamida diyaaradihiisa kumaatiga u kaca ugu yaraan laba kolonyo ah oo ka qeyb qaatay daadguraynta ayaa la weeraray أو مت كمدة إلى شقالها سفارة دا خطر ميت كلا إلى موعدين موادين أو مت موادين تا فرانسيسكا هلكا سو كدا وعم سيدر والرميو فرنسيسكا يجرم الكايا يمانتو حي شيء جن إن داد قرين toddoba boqol oo qof iyadoo aan la sheegin dalalka ay dadkaasi u kala dhasheen diyaarad ay leeyihiin ciidamada jermalka ahna ama ciidamada cirka ee jermalka ahna waxa ay siday dad ay kasoo daadgureysay magaalada khartuum goor sii horeysay maanta aya waxay soo caga dhigtay magaalada barlin dhowr waddan ayaa diyaarada milatari kasoo diray saldhigooda ku yaala dalka jabuuti si ay dadkooda da ama muwaadiniintooda uga soo duuliyaan khartuum halka howlkallag kale ama kolonyo ama socday oo dhulka daadgoreyn dhulka ahna dadka qaarkii lagu gaarsiiyey port sudan oo ku taala badda cas taas oo kiyaasi sideed boqol oo kilomiter u jirta khartuum waxaa halkaasi soo gaaray maraakiib ay dad ka raaceen maraakiibta oo ka timid dalka sudan ama dalkan ihaahde sacuudi carabiya indonesia ayaa waxay sheegtay inay ilaa iyo hadda in ka badan afar boqol ama ilaa shan boqol oo muwaadiniinteedaa ay maraakiibta raaceen shiinaha denmark lubnan netherland switzerland iyo sweden ayaa waxa ay iyagana sheegeen inay muwaadiniintooda halkaasi ka daadguraynayaan jaban ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu isku diyaarinayo inuu koox waxdaad guraysa kasoo diro dalka jabuuti dalka soomaaliya haddii aanu eegnana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya waxa ay sheegeen in muwaadiniintii ugu horeysay oo soomaaliha oo kasoo cararay colaada ka taagan caasimadda ee dalkaasi sudan ee khartuum ay gaareen dalka ethobia toddobo iyo labaatan qof oo soomaaliha ay ku jiraan afar haween ah ayaa gaaray dalka etobia kadib markii ay jimcihii kasoo gudbeen magaalada xuduudka ku taala ee mateme la yihahdo waa xuduudka ethobia iyo sudan safarada soomaaliya ee khartuum ayaa xaqiijisay in soomaali kale ay ku wajahan yihiin xadka sudan uu la wadaagay ethoobia si ay dib ugu laabtaan soomaaliya in ka badan laba boqol oo qof oo soomaali ah ayaa sabtidii gaaray magaalada al khadarif sida uu sheegay safiirka soomaaliya ee sudan u fadhiya maxamed sheekh isxaaq waxa uu sheegay in madaxda soomaaliyeed iyo wasaaradda arimaha ar dibaddaba ay kala xiriireen dhiggooda etoobiya si loo fududeyo soo gelitaanka soomaalida ee dalka etoobia waxaan goorsii horreysay haddaba la hadlay muwaadin soomaaliyeed oo ka qaxay magaalada khartuum isla markaana ku sugan magaalada al-khadariif

مرة بوحد نقلا سعون كرتان يال فيسبوك فلان رادي يال ميديا هالكا كرتان مقالو فلان قين دير هذا يورار كي اغدن بي عالم كا سيدو كلا وحد كرتان يوتيوب كا يا تويتر كا w hagaag baliminkan haddii aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa ruushka ayaa sheegay in ciidamadooda ay kusii siqiyaan magaalada bakhmuud halka taliyo sare oo u dhashay dalka ukrainea uu sheegay in ciidanka ukraine ay difaac uga jiraan jiida hore ee magaalada bakhmuud labada dhinac waxaa lagu soo waramaya inuu khasaare baan kasoo gaaray dagaalka ee uu dhiigga badan ku taatay ee socday afar iyo tobankii bilood ee ugu dambeysay dhanka kharashaadka milatariga adduunka ayaa lagu soo waramayaa inuu sare u kacay sanadkii hore iyadoo dagaalka ruushka iyo ukraine ay horseetay korarka kharashaadka sannadlaha ee eurube tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboba soddon sano ka hor sida ay sheegtay hay-ad cilmi baaris oo ka shaqeysa arimaha militariga ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed-na waxa uu shale sheegay in dowladiisa ay wada hadalo la furtay jabhadda oromada ah oo ka dagaalanta gobolka oromada oo ah gobolka ugu weyn uguna dadka badan dalkaasi waxa uu yidhi dowladda iyo shacabka etoobiya waxay aada ugu baahan yihiin geeddi socodkan wadaxaajoodka isagoo raaciyey waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan kooxaha inay qeybtooda ka qaataan nabad raadintan dhanka ciyaaraha haddii aynu eegnana chelsea ayaa dooneysa inay lasoo wareegto moricio porcettino si uu noqdo macalinkooda cusub taniyo markii graham boter la ceyriyey ee laga ceyriyay kooxda chelsea dhowr tababare ayaa la saadeelinaya inay kooxda laylayaan kuwaasoo uu ku jiray louis enric laakiinse waxay u muuqataa in maamulihii hore ee tottenham uu iminka hogaaminayo tartanka tababaraha cusub ee chelsea فاينل كاكوب كا اف ايجا كان انجريز كان ساند كان وحاء ونقون دونا ميت اي كولان كا اوغود دن بي وضي عيار دونا نكوحاها او دو سيتي اي يونايتد وامركي يوغوه ريس اي كوحان اي كو من كان عيار كما دن باب غور ديا سيتي اي سي وعدار اله كو سور دافي كوحدة شرف في اليونايتد هالكاسو عياريهان كرياز مهري سدح تاريخيه كدليي waxaad barnaamijyadeena toos ugala socon kartaan barteena internet-ka ww w o yal media com intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka caawa iyo caalamka inta aynu mar kale dib u kulmi doonan waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo